السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الساق حبدي كسود وهذا كوبي عطون هذا وحن قادنا هنا عشر كان يا ديار إنه جافا سكريبت فيريبلز مركز جافا سكريبت فيريبلز أيام كهل لنا عاو وأنا براتيكو عشرة براتيكا إيه إنه أي أبلاودن مركز واحد والبنوحة قادنا هنا باي براتيكو JavaScript variables درسومياش JavaScript أما إزبد لذا أر أي وحيهن containers ولاشة for storing الوكيديو data حقتا values قيمة حقتا containers وويل أما مخاسين وقاضو لكن exactly معناها container مارك container لو container كوين هالنقطة أما web مارك و مهمة وحلو كذي حقتا this example سيد تصالحان كم وقتا x يو كما y كما and z are أي وحيهن variables و variable ويلال و بيسك مرك إن أداة ثانية جاف سكريبت وقف الضنايا مرك X Y Z وويل ألو كذي نايو قيمها حقتها أما وحى أذي string أما number وحى أذي أجشيتي أكو كذي شيء سيدا هل كان كم وقته V X و variable X ويلك X operator 5 وحو قيمة ويهي وقيمها وحلو كذيا 5 و value x و variable key equal كثانا على مدى sign تأنا و operator key يسمي كونن one statement تيغا سمركة و variable key welcome شن اياكو جرتوا okay و y مركان دهنا variable y نا operator 6 وايدنا وحلو كذا ناي أنكو كذا ناي هل كان كم وقت هذا نمبر ليه فازين يقول أي واحد لما نقول نسامر كا x plus y x إيه y اللي سكدره قيمة هذا أي واحد حلقة هلا يا ويلكم أزت له أما z مركب براتك أهم أيام أفيرنا وأنا سمعنا لور اكزامبل ايان كسمينينا سيدا هادي سكرينك انوغو موقتا x stores the value 5 x ايا وحي كيدين يسا قيمة هاشم y نا او variable y نا دورسوما ها y stores وحو كيدين ايا the value قيمة 6 z نا variable كز z أما دور صومها Z stores أي وحو كيدين أي the value خيمها 11 وي سيدو 11 كو كيدي وو X plus Y 11 لابداس دور صوم أي دور صومها رو كيدي هذا حدنا وحن قد قلينا عشر كينا وحاينو بلا ونيسا براتك برتو صالح أيان كسمين دونا إن شاء الله سيدة هذا حال كان إنه موقتا وحايد يرسم دوكمينت غير و HTML إن example أو هذا باراغراف يوجره و X, Y, Y, Z are variables وحايدين دور صاميال و BTAC ID أيان سينا يا أوتوسما كذي بحانو باهانا يا script tag script tag ayaan baahanahay kadib waxaan var wa variable x one x tas variable ayuu tagan tahay operator 5 kadib semicolon ku soo xir var y operator 6 semicolon ku soo xir var z operator
x plus y. سيميكولون كسو حرمينا سيدح statement أيقر إنو ديارسن كيدي document dot document html كيان باهن هاي أو ايديجي أها تسمو إنو html كيان كدونينها كيدي operator كان أيان وحان ونوغدiga يا marka halkan string yar ayaan gishanayna waxaan leenahay the value qiimaha of z oo z ay leedahay is ayaa wuxuu yahay intaas string markaan qoran string gaan ayaa waxaan ku darsanay z variable z kadib refresh the value of z is 11 was 6 plus 5 4. Okay. Marka tusaale kale ayaan sameynaynaa haddana. Waan tirinaa tusaale kale ayaan sameynaynaa. Okay. String ayaan isticmaalaynaa. Variable ka waxaan usoo qaadanay breeze 20 qiimihiisu uu yahay burna oo operator value waxaan siinay 15 shanayton saliidana shan 5 ayaan siinay marka gaarigan oo qaadan lahayna waxa waaye isagana 2.5 waa literalk aan soo aragnay oo waa fixed waa number iski markaa isticmaalaysid marka wadarta oo breeze lagu daray burk iyo saliid iyo gaari waa totalki waa wadarta lacagti waa marka documentiga ayaan idga ayaan soo qabanaynaa oo html ku jiray documenti get element by id tusmo idga soo tusmaa inner html ka ayaan kasoo qabanaynaa operator ka ayaan waxaan leenahay ayaan amarka siinaa marka hooshaan inuu noo fuliyo marka string ayaan u baahanahay waxaan leenahay marka wadarta lacagta waa space kas marka bacdi hadhow space ayuu siinayaa operator ka plus waxaan ku darsanay stringigii variable-ka wadarta ah refresh browser. Okay. Wadarta lacagta waa 42.5. Marka browser inuu sax sheegay in kala waan xaqiijinaynaa. Waad aragtaan waa 20 plus 15 plus 5 plus 2.5 waxay isku noqonaysaa 42.5. Sidaas saddexaad marka waan iska tirinaa. Marka qaybta saddexaad ayaan u gudagalaynaa. Va person 1 operator Muhammad wa string double quotes ayad isticmaalaysa va person 2 operator empty string then Ahmed va city operator Mogadishu va hokta operator person 1 plus person 2 plus city semicolon statement yes we have document ayaan u baahanahay get element by id or id aan ku raadinayno id ga soo ah tusmo wuxuuna ku jiraa id ga inner html ka gudihiisa
operator. Okay, string ayaan samaysanayna. Marka halkan waxaan leenahay xogta xogaa war yar ayaan gashanaynaa. Waxaan leenahay qoraal yar xogta Muhammad. Ama waxaan leenahay xogta waxaad ka daalacan, waxaad ka daalacataa hoos space bar kadib plus waxaan ku darsanaynaa variable ayaan u baahannahay oo xogta variableka. Refresh, way noo imaatay, isku dhegan tahay. Plus br o breakliner. Okay. Waan kala jarnay breakline ku samaynay. Marka hadda waxaan leenahay magaca space bar kadib plus person one kadib hadana waxaan leenahay plus waanan quotation sameynaa br breakline aan hoos usoo degna plus waxaad noogu dartaa degan waxaan rabnaa aabahaan rabnaa sorry aabaha waxaa waaye Ahmed wa aabaha plus variable person two waa Ahmed plus waxaan leenahay marka br o breakline aan siinaynaa hoos ayaan usoo degaynaa space bar plus waxaad inoogu dartaa hoos una soo deji waa inaan string samaynaa degan aan qornaa kadib labo dhibcood space ayaan bixinaa kadib plus waxay noogu dartaa city oo muqdisho hadhow unoo soo qabanaya command s waa save green ama control s refresh absolute right wadaa maada hadda waxaan u baahannahay markaan allahu mustacaan comments yar ayaan idin tusaayaa macnaa comments sida loogu bixiyo in tusaale ahaan javascript markaad joogtid qaybta ugu horeysa adaa ka bixisid wax kuu shaqeynaya malahan oo u kaa kaldamaaya tusaale ahaan linka ugu horey bisle haddaan hadda double slash aan siiyo wax kuu soo baxaya malahan after code koodka waxa ka dambeeya ayaad comments ka bixinaysaa ama dhexdoo kaleta hadda waad gelin kartaa double slash comments faalla yar ayaad qoraysaa kusoo baxaya documentiga commentskan meesha kugu jiraa muhiimadda faallada waxa waaye koodka lacala haddaa hilmaantid koodkan macnihiisa si aad ku xasuusatid slash star haddaa samaysidna waxo dhan wuxuu ka toosa dhan u kaa bixinayaa waa inaa star slash kale aa kusoo xirtid linekaas commentiga multiple line isku dhiga haddii kale marka casharkaana halkan ayaan ku joojinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.